guud ahaan gobolka Sool saaka waxa looga diray codbixinta doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland ay ku tartamayaan saddexda xisbi ee wadani kulmiyeeyay wici daawadayaal goobahan idin muuqda oo goobaha codka ka dhiibanayaan shacab weynaha magaalada Laascaanood oo si habsami ah codkooda u dhiibanaya codbixintan ayaa si nabadgelyo uga bilaabatay degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kowsado gobolka Sool ciidamada kala duwan ayaa iyaguna ka howlgalay ammaanka degmooyinka talax iyo xudun ayaa laga soo sheegayay in si nabadgelyo looga dararay codbixinta doorashada Soomaaliland waa kan taliyaha ciidanka booliska gobolka Sool gaashaan la dhexe khaliif maxamuud cali oo warfidyeenka kula hadlaya magaalada Laascaanood islamarkaana ka warbixiyay habsami socodka doorashada shacab weynaha gobolka Sool ay u dareereen codbixinta doorashada madaxtooyada waxaa magaalada Laascaanood gudaheeda haddaan ku suganahay yaala 29 goobood oo laga codeynayo dadka safafka dheer ku jiraan waxa weeye si nabadgelya oo amniga ayay u socotaa magaalada gaadiidku waad soo arkeen waad soo dhexmarteen oo waan joojinay mid yar iyo mid weynba dad keliya ayaa lugaynaya dadkuna si nabadgelya way ku marayaan waa u jeedaa safafkii baa loo taagan yahay nabadgelyadu aad iyo aad oo fiican tahay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sii wado dhanka kale shacabka magaalada Laascaanood ayaa dareenkooda ku waajahan codbixinta ayaa maantay ka dhiibanayaan doorashada Soomaaliland ee gobolka Sool ugu waramaya warbaahinta waxaanu codeynay si nabadgelyo leh oo barwaaqo leh oo degan ayaa codka magaalada Laascaanood uga socdaa Soomaaliland ee ugu tartamaya saddexda xisbi ee kulmiye iyo wadan iyo weyn waxaan rajaynayaa idinka si nabadgelyo ah noogu dhammaan doonto ummaddan iyo madaqadana wixii ay dantooda ku jirto ilaahay subxaana watacaala musharaxiinta tartamaya kii khayr ku jiro ilaahay subxaana watacaala ummadda u soo saaro ay danteedu ku jirto aadna uga mahadsantay qoryaha saxaafadda waa ku mahad waa maxamed bashiir nuur griig iyo farxaan maxamed caydiid ariel tv Laascaanood